وزيرك أرمها جذها فدرالك يدب وشيسين تحكومتها فدرالك الصومالية أحمد معلم فقيه أيها عاو عيدا كحسنين عاصمة كل أفريد دولتك مقدشو كل كان وها أفروداتك وزارة أرمها جذها الصومالية عيدا ماذا حسنين عاصمة أيها واحد كسو قريب قال وزير كحجينك وزارة ورفافين تحكومتها فدرالك الصومالية عبد الرحمن يوسف العدالة تليها بوليس كصومالية جرال سلوبة أحمد فرين تليك حقين كاتلسكا قيبت جود قبل كابنادر قاشان لده حي سعيدة علي بريره تلياشا لبدا قوتو ايكله قامي سعيدة كحسلينتا قاشان له آدن جيل علي يو قاشان له عبد الرحمن معلم محمود تلي قيبهديو عيدن كاترسان سراكيل يو مسوليين كاترسان ديقموين كامامول كقبل كابنادر تليها قوتو دا سدحي لباتان هاده بوليسيو ملتاري حسلينتا قاشان له آدن جيل علي وكوها اللي أفكا لامها أمنيقا إيكوها ولانا نبادقليادا عاسمة دا أياشيكي إن أفر ودريد كا كدعيا دولايد كا عاسمة دا وعدين ويهي أمنيقا جراه إساقا أو عديهي سيدا أي أغو قولستين باهنتا حقيجنتا أمنيقا وحا أونا بلانقادي باعسيقا وحا أغو يري كوحاها كسهور جيدا نبادا مقدشو تحار قامت علينا أولين كسو قيم قلقا أفر كان وحينوتا دي رجلين aan sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha oo caawa afarkan ayuu hoggaaminaysey anuga madcelinaya si gaar ah dhanka kale markaan u weecdo in caawa afar wadareed lagu sameeyay wasaaradda arrimaha gudaha iyo tii warfaafinta tali ciidanka booliska iyo saraakiil kale ka socota hay'adaha amniga iyo qayb ka noqdaan waxay xaqiijinay amniga caasimadda Muqdisho iyo hareeraheeda waxaan leenahay dadka meelaha wax ka sheegsheegayo meelaha wax ka dhicinayo halkoo si jeedaad u soo xadag looga yiri laga leeyahay halkaan waa nabad Muqdisho waa nabad kulaylka Maarso iyo halka soo baxay halkaan bacaadka 4 loo soo doonto iriga lagu qasho geela lagu qasho wixii galoon iyo meelas ka qaraabo jirna halka ay yimaadeeno madana wasiir iyo taliyaha ciidanka booliska iyo wasiir kuxigeenka wasaaradda warfaafinta aad aan ku maad cilayna wasiir kuxigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Raxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo ka qayb galay afur wadareedka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee ciidamada xasilinta caasimadda ayaa bogaadiyay horumarka ciidamada ay ka gaareen sugida amniga Muqdisho dadka iyo dalka Soomaaliyeed muxuu ahaa abaal aad iyo aad weyn bay idin hayaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu dadaalkeena iyo juhdigeena uga badbaadiyay cadawga khawaarijta ee hororka ee duulaanka ku ah oo aad u taagan tihiin xilligan oo dad badan ay guryahooda ku afurayaan oo ay caruurahooda la joogaan oo ay xaasaskooda la joogaan in aad geedaha hoostooda ku afuraysaan qaar idin ka mid ah ay waqtigan xabad ku jiraan oo dagaal ay ku jiraan oo difaac ay ku jiraan wax aad iyo aad iyo aad u weyn bay ilaahay agtiisana idin tahay ummaddiina agteedana ay idin tahay waxaan rabnaa runtii inaan idinku bogaadino guulaha isdaba joogga ee ku imaanaya nafurnimadeenna ee aad ku jirtaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed qaybiisa kala duwan shaqada ay hayaan waa shaqo ka badan inta caqligu uu sawiri karo oo cabiri karo cadawga ay la dagaalamayaan waa mid ka dhagar badan oo ka khiyaano badan oo ka fool xun oo ka nacsan inta dadka bini'aadamka maskaxdoodu ay soo qaban karto waxaase Ilaahay mahadiisa in dadaalkiinaas uu beeniyay wax la wixii damac iyo isku day ahaa ee khawaarijtu ay lahaayeen ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay gabagabadii afurka ayaa ku amaanay ciidamada si ay ugu taagan yihiin xasilinta caasimadda runtii galabta sharaf ee noo ahayd taliyaalo inaan idinla afurno ujeedka ugu weynna wuxuu ahaa sida la sheegay inaan dhiirigelinno ciidankeenna oo inaan garab taagannahay oo ku faraxsannahay shaqada ay hayaan oo dadka Soomaaliyeed ay u adeegayaan ay ku faraxsan yihiin oo maaragtay shaqo weyn dalkan ay ugu maqan yihiin inaan muujino idin la afurno idin la joogno ayay ahayd waxaan runtii ka wasaarad ahaan aada ugu faraxsannahay shaqada ay ciidanku hayaan Prime Minister-kan waa u soo sheegnay markaan halkan soo aadeynay wasiir dowladaha amniga kusimahan inuu nasoo raacay ahayd saacadii u dambeysay maaragtay oo ka cudur daartay oo arrimo ku soo baxeen waxaan sidnaa salaantaas marka ciidanka xasilinta ee magaalada Muqdishona runtii shaqada uu qabtay xaalibeen dhaweyta kaaraan baan ku afur dadka waa ducaynayeen meel kastoo la tago duca lahaya
dadkeena loo dhafraya dadkeena loo soo jeedaya dalkan wiilashiisi difaac ilaahay idinka waa qawaarishaasna ka dhameyn laha waxaan baraarujineynaa in hawsha si fiican loo sii wado laga daalin aan laga quusan siyaasadka iyo dadka dacaayadaha wadana aan loo gigsan oo loo aan maaragtay loo dabcin waxaan bogaadinaynaa shaqada haysiin waan guuleysta waan idin garab taagannahay xukuumadda dan qaranna runtii waxay ka shaqaynaysaa ciidanka iyo dalkan siduu u baraari lahaa shidaalkiisa u soo saaran lahaa dalkan badda waxa noogu jiro malaya sidii looga faa'iidaysan lahaa qalab ciidan oo xooggan oo tafawuq aan kaga xoogannahay kooxahaas khawaarijta dowladaha dariska iyo la mid noqonada dalka waa la keenayaa haddii ilaahay yidhaahdo guuleysta idin leenahay waana guulaysanaynaa shaqadana ayaan laga caajisin زكريا أحمد موسى تي في قشبالة مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كو هذا البلاش